السلام عليكم ورحمة الله. كسر هذا مركز جنرال كسم تي تي وأني وأساحب كين عثمان. ما أنت مقال كان محنين كل وذايق دونا. وبشدة أن مدة دير دونا إن المقال مكاسو دياري وبلساء ما أنت جانسو هلاي. حتى بس وش وعيت هاي ويبسايت كان يو أنفعيا. رنتي ويبسايت كان هو أنفعيا قف والباء ويوتيوب جنرال كله. سنة ودوقنا هاي وحيابه كعاوية جنرال كاغا إنو حرمار سامييو وحاكميد أه تاغيس وبسيد كان أن مانتي دي لو دايق دوانو بحوكو سابسي سيني هاي تاغيس وحا حقيقة مرقار إناد مشغول تهي أما بعدن قعان تهادو كوغوري كارين تاغيس فيديو وانا دياد لما يستوان هوبا إنادن حاتن كدب كوريري دونين تاغيسي دلو غورو كسروا هذا فيديوغا وحان سيتوسو جوجل دوانا مركا موغال كيانا ogolaan waxaad u baahan kaliya inaad soo furto browserka ku jira mobilkaaga hadii aadan haysan browser waxaad kaliisaa Google Play Store-ka kaliya waxaad qoraysaa browser hadaba waxaad soo furnaysaa browserka ku jira mobilkaaga midkii ku jiro ayaad soo furnaysaa sidaan mar walba idin sheego ani waxaan aad u isticmaalaa Google Chrome markuu sidatan kugu soo furmo Google Chrome qaybtan sare ee wax laga raadiyo ayaad waxaad ku qoraysaa kaliya keyword tools waxaad ka linkigiisa waxaan kugu soo dhigi doonaa description-ka video-gan halkaas ayaad si tartiib ah ugu gali kartaa markaad keyword tools qorto waxaad leedahay search ama go kadib waxa kugu soo saari doona wixii aad raadisay natiijooyin ku saabsan hadaba website-kan doonayno maahan midkan sare waa midkan labaad ee korintahay keyword tools Google Keyword Planner midkaas aan u baahnaa waxaad taabanaysaa korkiisa waxaad si automatic kugu soo furmi doona marka website-kii runtii website-kan waa website aan inaba caadi ahayn waa website ay YouTube-leyda kale ka qariyaan dadka hadaba markii aad halkan joogto website-kan wuxuu leeyahay waxyaabo kale aad u fara badan tusaale ahaan hadii aad tahay qof website leh doonayna website-kiisa inuu u helo tags website-kan waad keliisaa sidoo kale hadii aad qof isticmaala Instagram ama Twitter ama application soo geliya Google Play Store-ka sidoo kale waad keliisaa tags-kii aad application-kaaga raacsin lahayd si markii qeyb search-inka ee Play Store-ka looga raadiyo looga heli lahaa balse intaan muuqaalkan ku gudujirno waxaan idin tusi doonaa qaabka YouTube tags looga raadiyo website-kan ogornaysaan halkan ka arkayno haatan waxaan inoo saaran Google markii aan YouTube tags uga raadsano website-kan waxa taabanaysa falaartan hoose hoos u jeeda ee Google agteeda ku taala si aad halkan ugu jeedo sharaxaad kooban aan kasoo bixiyay tags-kaad kaliya website-kan waxaa ka mid ah YouTube, Bing, Amazon, eBay, Play Store, Instagram, Twitter dhammaan tags ku saabsan hadii aad rabto waad ka helaysaa website-kan balse waxaan doonaynaa tags ku saabsan YouTube hadaba halkan ayaan waxaan ka dooranaynaa marka YouTube markii aad ka doorato YouTube halkan ay ku qorantahay type keyword or press enter ayaad waxaad qoraysaa tagiski aad doonaysay tusaale muuqaalka aad ku saabsanaa sida ama aad ku saabsanaa hees ama waxyaabo kale oo ku saabsan halkan aad ku qoraysaa tusaale aniga hadan mowduuc ku saabsan YouTube channel-ka ayaan ku qorayaa tusaale waxaan qorayaa sida loo sameeyo kaliya ayaan qorayaa markaas sida loo sameeyo qorto waxaad leedahay search ama go ayaad leedahay kadib wuxuu ku raadin doonaa tags-kii aad meesha qortay tag la xiriira waliba tag dhameystiran ayuu ku soo saari doonaa sida aad halkan ka arkayso wuxuu inoo soo leeyahay tags gaaraya 208 hadii aad hoos fiirsan waxaad u jeedaa tags-kii oo dhameystiran inuu yaalo sida loo sameeyo Gmail sida loo sameeyo logo, sida loo sameeyo email, sida loo sameeyo YouTube, sida loo sameeyo lyrics, iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Haddii aad hoos sii socoto, waxaad arkaysaa tags aad u fara badan oo aad u isticmaali karto muuqaaladaada adigoodna gacantaada ku qorin tags. Waqti badan ma uu kaa lumin. Si aad marka tagskaan u koob gareysato, adigoo kusoo darnaya muuqaaladaada, waxaad samayn kartaa laba qaab. Qaabka koobaad oo ah inaad dhammaan tagskii uu ku soo saaray inaad wada koob gareysato, ama qaab ka mid ah tagskii uu ku soo saaray inaad qaadato. Tusaale, haddii aad doonayso inaad qaadato tagskii uu ku soo saaray oo dhan, waxaad jeeg saaraysaa calaamada yar ee ku agtaala keyword, kadib wuxuu ku wada doori doonaa dhammaan tagskii uu ku soo saaray. Midda labaad ee aad samayn karto waa adigoo qaab ka mid ah tagskii uu ku soo saaray doonaya. Tusaale ahaan, tagskan meesha ii wada yaal ma doonayo qaab ka mid ah ayaan doonayaa. Waxaad samayn kartaa sidoo kale inaad tagiska aad rabtay inaad qaadato aad tag saarto ama tag saarto illaa inta aad doonaysay aad tag saarnaysaa markaas kadib halkan hoose ay qortay koobi wuxuu ku sheegayaa inta tag ee aad koob gareysatay waadna doonaysaa inaad muuqaalada u isticmaasho kadib waxaad samaynaysaa kaliya koobi ayaad leedahay marka aad koobi dhahdo waxaad u baahan tahay marka inaad tagiskaagii aad hagaajiso sida loo hagaajinayo wax weyn maahan waxaad u baahan tahay marka inaad soo furato notepad-ka ku jira mobilkaaga Samsung notepad-ka aad soo furnaysaa kadib inaad waxaad paste ku leedahay tagiskii aad soo koob gareysatay marka aad paste ku dhahdo saad halkan ka arkayso tagiskii
waxaad u jeedaa inuu yahay mid isduldul saaran, yacni ma ahan mid hagaagsan. Si aan u hagaajino marka, jumladan ay qoran tahay sida loo sameeyo waxaan u baahanahay kama marka ay soo gasho in midda kale uusan wax isbeys u dhexaynin. Si aan markii isbeesku uga saarno, pointerka yar ee kuu soo muuqan doona ayaad waxaad gadaal ka marinaysaa sida loo sameeyo. Sidoo kale sida loo sameeyo aad gadaal ka marinaysaa, waan filayaa waxa habeen inaad fahamsan tihiin oo aad taqaaniin. Si aad marka tagiskan aad ugu darato muuqaaladaada, waa mid aad u fudud, waxaad isticmaali kartaa applicationka YouTube Studio. Waan filayaa inaad taqaaniin taas, balse waa ku celinayaa marka kale waxaad soo furanaysaa applicationka YouTube Studio. YouTube Studio, si aan mar walba idiin sheego, waa application free oo aad ka helaysaa Google Play Store-ka. Marka uu sidatan kuu soo furo applicationka YouTube Studio, waxaad dul tagaysaa muuqaalka aad doonayso inaad tags ku darato, kadib calaamada isqalinka ayaad sii taabanaysaa, kadib hoos ayaad soo degaysaa halkaan in qoran tahay tags ayaad waxaad ku leedahay paste. Tagiskii aad soo koobigareysatay ayaad waxaad ku leedahay paste, kadib waxaad keliya leedahay save. Sidaas ayaad muuqaaladaada ugu daratay tags weliba si fudud. Waan filayaa inaad websaytkan ka heshay. Sidaan horeba idinkuu soo sheegay, linkigiisa waxaad ka geli kartaa descriptionka videogan. Waxaana doonaya inaan halkaas kusoo gabagabay videoga. Waa anigoo saxaabkiina Cusmaan oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.